madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa habeenkii labaad waxa uu ku hoyday deegaan ay al-shabaab u jiraan wax kayar dhowl kilo miter isla markaana waxa uu ku hoyday deegaan ay markasta suurtagal tahay inay weeraro qorshaysa ku qaadaan dagaalamoyaal ka tirsan ururka al-shabaab sidoo kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud halkaa farinayoo kasoo diray shacabka soomaaliyeed oo la wadaagayo isla markaana uu sheegayo shacabka in laga adkaan doono dagaalamayaasha ururka al-shabaab xogta kulamadii ugu dambeeyay oo ku qaadanaya deegaanka wargaadhi iyo sidoo kale sida dadkaoga fal celiyeen ayaan kula wadaagi doonaa hagaag madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa maalin ka hor waxa uu gaaray deegaanka wargaadhi oo ka tirsan gobolka shabeellada dhexe isla markaana ah saldhigga militari ee xoogga dalka soomaaliyeed ay kuleeyihiin ama saldhigga militari ee ugu weyn saldhigyada militari oe xooga dalku ay kuleeyihiin gobolka shabeellada dhexe madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa halkaasi waxa uu ku hoyanaya habeenkii labaad oo xihiid a islamarkaana maanta waxay u tahay maalintii saddexaad uu ku sugan yah deegaanka wargaadi oou gaaray maalin ka hor islamarkaana labadii maalin lasoo dhaafo ku sugnay madaxweyne xasan sheek maxamuud ayay dadku siyaabo kala duwan oga fil celiyeen kadib markii uu kasoo muuqday isaga oo maalintii shalay kasoo baxaya guri jiingada islamarkaana maraya meel iyadoo dhan duur uqaabee isla markaana madaxweynuhu uo lugeynayo iyadoo ciidamada hareer yaacayana ay yihiin kuwa aan tiro badneen markii loo eego sida dhacda marka saraakiisha iyo sidoo kale madaxda sare ay tagaan qeybo kamid a furimaha dagaalka madaxweyne xasan sheekh maxamuud wargaadhi waxauu ku weyda laba habeen isla markaana waxauu habeenkii xala halkaasi kasoo diray fariin dadka soomaaliyeed uu markaasi udirayo oo la xiriirta dagaalka ka dhanka al-shabaab madaxweyneha ayaa sheegay in al-shabaab laga adkaan doono islamarkaana dalka ay usoo hari doonaan dowladda iyo sidoo kale dadka soomaaliyeed waxaana uu sheegay in al-shabaab uu yahay gabalsi dhacaya oo soo gabagaboobaya madaxweynaha ayaa dadku siabo kala duwan oga fil celiyeen ku hoyashadiisa iyo sidoo kale degiteenkiisa deegaanka wargaadhi oo gobolka shabeellada dhexe waxaana dadku siaabo kala duwan oga fil celinayeen iyadoo dadka qaarkood ku tilmaameen tallaabo geesnimaale in madaxweynihii dalku uu ku haydo meel al-shabaab mar kasta ay suurtagaltahay inay weeraro ku qaadaan islamarkaana amnigeedu oo yahay mid aan si rasmi a la isku haleyn karin madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa halkaasi marka uu togay kadib waxa uu kormeero kala duwan ku sameeyey xarumaha kala duwan e ciidanka xoogga dalka soomaliye islamarkaana sidoo kale waxa uu kuurgala xaalada dhabta ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka soomaaliya iyo sidoo kale xoogaga dadka deegaanka ee macuusilea loo yaqaano waxa uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud halkaasi kulambo kala duwan kula yeeshay odayaasha dhaqanka ee dadka deegaanka wargaadi oo u kala hadla dagaalka ka dhanka al-shabaab isla markaana waxa uu sheegay odayaasha dhaqanka in loo baahan yahay inay iska kaashadaan ama qeyb ka noqdaan sida al-shabaab looga saari lahay guud ahaanba deegaanada ka tirsan gobolka shabeelada dhexe waxa uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud odayaasha ka dalbaday in la-aantood aysan dowlada soomaliye dhaqaaqi karin isla markaana ku guuleysan karin dagaalka ka dhanka al-shabaab sidoo kale saraakiisha milatariga xoogga dalka soomaaliyeed ayuu kula kulmay madaxweyne xasan sheekh maxamuud wargaade isla markaana waxa uu kala hadlay dagaalka ka dhanka al-shabaab isagoo tiradii ugu badneed ee saraakiila halkaasi kulamo kala duwan kula yeeshay islamarkaana faray in si deg dega loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka al-shabaab maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in dowladda soomaaliya ay e bilaado gulif dagaal da şey oo da ka dhanaa dagaalamayaasha ururka al-shabaab isla markaana uu garwadeen ka yahay xafiiska madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo isagu horeba u hogaamin jiray dagaalka ka dhanka al-shabaab dagaalka waxa uu ku jeesanyaha markaana deegaanada kala duwan ay ka tirsan gobolada mudug galgadu shabeellada dhexe iyo sidoo kale hiiraan ay hadda kusugeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha ururka al-shabaab waxaana ay ku han weyntahay dowladda soomaaliya inay dhulkaasi ka sifayso guud ahaan ba xubnaah ka tirsan dagaalamayaasha ururka al-shabaab madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa habeenkii labaad waxa uu ku hoyday deegaan ay al-shabaab u jiraan wax ka yar dhool kilo miter isla markaana waxa uu ku hoyday deegaan ay mar kasta suurtagal tahay inay weeraro qorshaysa ku qaadaan dagaalamoyaal ka tirsan ururka al-shabaab sidoo kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud halkaa farinayoo kasoo diray shacabka soomaaliyeed oo la wadaagayo islamarkaana uu sheegayo shacabka in laga adkaan doono dagaalamayaasha ururka al-shabaab xogta kulamadii ugu dambeeya uo ku qaadanaya deegaanka wargaadhi iyo sidoo kale sida dadka oga fal celiyeen ayaan kula wadaagi doonaa hagaag madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa maalin ka hor waxa uu gaaray deegaanka wargaadhi oo ka tirsan gobolka shabeelada dhexe isla markaana ah saldhigga militari ee xoogga dalka soomaaliyeed ay ku leeyihiin ama saldhigga militari ee ugu weyn saldhigyada militeri oo xoogga dalku ay ku leeyihiin gobolka shabeellada dhexe madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa halkaasi waxa uu ku hoyanaya habeenkii labaad oo xiriira islamarkaana maanta waxay u tahay maalintii saddexaad uu kusuganyaha deegaanka wargaadi oou gaaray maalin ka hore islamarkaana labadii maalin lasoo dhaafo ku sugnay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayay dadku siyaabo kala duwan oga fil celiyeen kadib markii uu kasoo muuqday isaga oo maalintii shalay kasoo baxaya guri jiingada islamarkaana maraya meel iyadoo dhan duur u qaabee islamarkaana madaxweynuhu uo lugeynayo iyadoo ciidamada hareer yaacayana ay yihiin kuwa aan tiro badneen markii loo eego sida dhacda marka saraakiisha iyo sidoo kale madaxda sare ay tagaan qeybo ka mid a furimaha dagaalka madaxweyne xasan sheekh maxamuud wargaadhi waxauu ku weyda laba habeen isla markaana waxauu habeenkii xala halkaasi kasoo diray fariin dadka soomaaliyeed uu markaasi u dirayo oo la xihiirta dagaalka ka dhanka al-shabaab madaxweyneha ayaa sheegay in al-shabaab laga adkaan doono islamarkaana dalka ay usoo hari doonaan dowladda iyo sidoo kale dadka soomaaliyeed waxaana uu sheegay in al-shabaab ee uu yahay gabalsi dhacaya oo soo gabogaboobaya madaxweyneha ayaa dadku siyabo kala duwan oga fil celiyeen kuhooyashadiisa iyo sidoo kale degiteenkiisa deegaanka wagaadhi oo gobolka shabeellada dhexe waxaana dadku siyabo kala duwan oga fil celinayeen iyadoo dadka qaarkood ku tilmaameen tallaabo geesanimaale in madaxweynihii dalku uu ku haydo meel al-shabaab mar kasta ay suurtagaltahay inay weeraru ku qaadaan islamarkaana amnigeedu oo yahay mid aan si rasmi a la isku haleyn karin maxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa halkaasi marka uu togey kadib waxa uu kormeero kala duwan ku sameeyey xarumaha kala duwan ee ciidanka xooga dalka soomaaliya isla markaana sidoo kale waxa u ukuurgala xaalada dhabta ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka soomaliya iyo sidoo kale xoogaga dadka deegaanka ee macuusilee loo yaqaano waxa uu madaxweyne xasan sheek maxamuud halkaasi kolamo kala duwan kula yeeshay odayaasha dhaqanka ee dadka deegaanka wargaadi oo u kala hadla dagaalka ka dhanka al-shabaab isla markaana waxa uu sheegay odayaasha dhaqanka in loo baahan yahay inay iska kaashadaan ama qayb ka noqdaan sida al-shabaab looga saari lahay guud ahaanba deegaanada ka tirsan gobolka shabeellada dhexe waxau madaxweyne xasan sheekh maxamuud odayaasha ka dalbaday in la-aantood aysan dowladda soomaaliya dhaqaaqi karin isla markaana ku guuleysan karin dagaalka ka dhanka al-shabaab sidoo kale saraakiisha militariga xooga dalka soomaaliyeed ayuu kula kulmay madaxweyne xasan sheekh maxamuud wargaadi islamarkaana waxa uu kala hadlay dagaalka ka dhanka al-shabaab isagoo tiradii ugu badneed ee saraakiila halkaasi kulambo kala duwan kula yeeshay isla markaana faray in si deg dega loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka al-shabaab maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in dowlada soomaaliya ay bilaado gulif dagaal oo ka dhanaa dagaalamayaasha ururka al-shabaab isla markaana uu garwadeen ka yahay xafiiska madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo isaguo horeba u hogaamin jiray dagaalka ka dhanka al-shabaab dagaalka waxa uu ku seesanyaha markaana deegaanada kala duwan ee ka tirsan gobolada mudug galgadu shabeellada dhexe iyo sidoo kale hiiraan ay hadda ku sugeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha ururka al-shabaab waxaana ay ku han weyntahay dowladda soomaaliya inay dhulkaasi ina dhul ka sifeyso guud ahaanba xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha ururka al-shabaab